السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبارك يا عرورتا يعني والدين توحيهين كوا معناها مركاسي مركا اي عيلودان سيبا دو مركا اما عرورتي او حكا سميان اني حبار لدعان الهي سيدان اسنها كويلو الهي ماشا ماشا هكا بحيو الهي قعانها كاقويو الهي وحكو مبرو الهي محنكو راهي ساهم يعني عقاب ايا والدك وحكو حبارا يا عرورتي سا ogow salaga yaab xilligaasi aad habaareysaa culigaasi ama gabadhaasi aad habaareyso in markaas sidaa lagu aqbalo waxa ka soo wareeganeysa marka bil ama laba bil ama sanad ama laba sano habaarkii waa la aqbalay ee waxa dhacay wixii markaas aad ku habaartay shil han noqoto arintan marka waxaan u sheegay waxay tahay maama wixii markaas ii keentay gabadheeda oo markaas yani si ay macnaha kaabanaysa yani maxaan ku dhahay caasinimo iyo iyo maxaan ku dhahay dib ay badan inay ku haysa macnaha waxay leedahay markay yani xilliga hadda laga joogo macnaha muddo sanad ah ayay intay nafta ii keentay oo aan macnaha xataa ay gaartay inay markaasi yani ay wax ugu soo tuurto oo markaasi ila tirsato anna waan habaaray ilaahay waxaan idhi marka laysanay baranaysa gabadho waxaan ku idhi ilaahay shil ha ku geliyo ha oo macnaha yani sida waxa dhacday gabadhii muddo kadib baa inay laysan intay qaaday shilna gashay oo gabadhii markaas ay jajabtay yani marka u fiirsay yanihi gabadhan maanta aad leedahay yani maxaan kula waan ka xumahay wixii ku dhacay oo waan damqanayaa sheekhu waani oo la tali aad leedahay waay shalim xaad macnaha u habaartay maxaad u fududaysanaysaa habaarka ma u malaynaysaa sidoo kale in habaarka uu yahay wax lagu ciyaaro caatifadaada ama dareemahaada carada ah oo aad adiga dareemayso yanihi waa inaad kontrooli kartaa haddii ka waran inta habaarka noocaas oo kale aad tuurto kadibna uu rumoobo sida hadda aan sheegnay oo ay adiga lagaa gooyo gabadhiin halkaas ay maanta ku fadhiso oo isbitaal ku fadhiso adiga cunto ay kaa rabto cabitaan ay kaa rabto shalay ugu yaraan waxaday baxsanaysay ha sidaa darteed ha ku macnaha fududaan hana ku dhiiran hana fududaysan oo ha yaraysan habaar inaad carruurtaada habaarto ha fududaysan ka taxadar arrintaasi aadna u adkay.